aad waxaan u dhaliila habka amniga uu socdo aad waxaan u dhaliina habka midnimada qalinka loo ilaalinayo ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno dastuurku aan sixi karno dowlad ku dhisi karno maanta isku hayna meesha madaxweynaha sharif aniga waxaan aaminsanahay macna ma samaynayaan wey adigoo maxaa waxaan macnaha samaynayaa waxa waaye inaan abaarno targetka haa soo marin waxaan wada ognahay soomaaliya ilo dowlad lahayn ama dawladdu ay ku meel gaartaa soo martay lama haweysan deegaan soomaalida la qaato waay maanta loo haweystay ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oo ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaayay maanta xaaladooda meesha ay marayso ma la socotiin xaaladda cadowgu meesha ay marayso ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso waxaa maanta isku hayna meesha madaxweynaha sharif aniga waxaan aaminsanahay macna ma samaynayaan wey adigoo maxaa waxaan macnaha samaynayaa waxa waaye inaan abaarno targetka haa madaxweyne adigoo mahadsan aan ku aad ku sharfayno ajanta inaad ku soo noqotid waa mahadsanta gudoomiye mudanayaaliya mar weyn haddaan caqligeenna furi weyno oon abaari weyno waxa nagala filaya maanta maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha soddon ha la siiyo iyo lama siinayo ween ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan kow labo saddexaa dhihi karaa number one amniyaa noo ah ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanaya inaan ka howlgalno aad waxaan u dhaliilaa habka amniga u socdo aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno dastuurku aan sixi karno dowlad ku dhisi karno qodobkayga aan u laabanaa in laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara waana soo mariyey laakiin xalku keliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen option kale ma jira miyaa option kale jiraan optionka jira waxa waaye ra-iisul wasaaraha madaxweynuha soo magacaabo hadday wada shaqey waayeen ha fasaxo waa option wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay-adood madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada inaysan mataqaanaa isisaarayn maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa ilmaan qodobka afaraad waa la gaari doonaa sagaalaan ku agnahay maanta maaragtay intaas aan ka hadalno waa mahadsanta gudoomiye marka ani waxay ila tahay mudanayaaliya mar weyn gudoomiyega waa sharfa waana mahadsan yahay laakiin runtii waxaan u baahannahay mas-uuliyadana saaran maanta ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at adhima inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin soddon maa laga dhigaa mase labaatan siidaa laga dhigaa gurigan aan ku xirannahay jawi gaaraa ka jira bannaankana jawi gaaraa ka jira dadku waxay dareemayaan khatar waxayna arkaan egzaambulo hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhexbaxay la'dahay marka la yidhaah waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan aad iyo aad aan mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadsanid maxamed sheekh internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second
أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة